waa mid ka mid a waxyaalaha ugu yaabka badan caalamka ee qabsada baraha bulshada. Xayawaano, meelo qurux badan, mucjisooyin iyo layaab iskugu jira. Qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa horeba inaadan u arkin, qaarna waaba waxyaalo dalalka qaar ee ku yaalaan ku faanaan soo geliya dakhli dalxiis, mid magac iyo waxyaalo kale. Ila daawo, waad ka bogi doontaa. Harada guduudan ee Senegal waa haro dadku ay u soo dalxiis tagaan caalamka iyo dadka reer Senegalba. Saynisyahanada ayaa sheegay inay kalarkeedu basali tahay, balse markay qoraxda sii dhacaysa ayay u ekaataa guduudka. Waxaa ku caan tahay shimbiraha, carrada ku gadaaman ee cara-xeebeedka, iyo kalarka ay leedahay haradani. Haradani ayaa waxay ku taalaa bariga dalka Senegal. Dadka reer Senegal ayaa iskugu yimaada haradani waqtiga fasaxa ay leeyihiin si ay u soo bandhigaan quruxda iyo layaabka ay leedahay haradani. Waxaa ku ag yaalo guri loogu talagalay dadka dalxiisayaasha si ay wax ugu cunaan ama ay ku nastaan. Harada Senegal waa mid ka mid ah waxyaalaha Afrika ay ku faanto, ama kalar ahaan loo yaqaano kalarkii basaliga ee Senegal. Arla Ethiopia waxaa ku taalo buuraha dabka ee afka qalaad loo yaqaano Active Volcanic Mountain. Waxay dhacdaa waqooyiga Ethiopia, waxayna u dhowdahay xuduudda ay wadaagaan Ethiopia iyo Eritrea. Buurtani ayaa ah buurta dabka ee Ethiopia mar walba shidan. Dalka Cameroon iyo Ethiopia ayaa Afrika oo keliya ku yaalo buuraha dabka, balse Australia ayaa leh Active Mountain-ka noocan oo kale ah. Sanadkii waxaa u imaada 100,000 oo qof in ay indhahooda ku arkaan dabka shidan ee marnaba aan dabaynin. Subxaan Allah, waa Ethiopia, gaar ahaan gobolka Arla ee xuduudda la leh Eritrea. Baaxadda uu ku fadhiyo ayaa ah mid aad aaminaynin markaad dul tegdid Volcanic Mountain-kani ee waqtigani la joogaba shidan, oona la ogeyn goorta uu dami doono. Lo'da 3 gees leh ee reer Uganda waa lo'da keliya ee caalamka soo jiidatay indhaha dalxiisayaasha. Wuxuu Eebbe u abuuray 3 gees oo ka mid ah mucjisooyinka rabbaaniga ee farakutiriska ah lagu arka caalamka. Lo'dani ayaa aaminsan yihiin dadka reer Uganda inay tahay lo'da ay isticmaal jireen, ayaga waxay caabud jireen, mise waxa ay u yaqaanaan waabuyu oo ah wax ayaga ay caabudaan. Lo'dani ayaa gebi ahaanba la diiday in la qalo ama la iibiyo. Lo'dani 3 gees leh ayaa ku nool dalka Uganda. Maskani 2 madax ayaa ku nool dalka India, khaasatan gobollada qaar, balse waxaa marar badan lagu arkaa gobolka loo yaqaano Goa. Dadka ayaa aaminsan inuu yahay mucjiso gooni u ah ayaga, oona loogu talagalay inay ku cimri qaataan. Dadka reer Goa ayaa markaa loo soo dalxiis tago, waxa koowaad ay ku sheegaan ayaa ah ku soo dhawaada gobolka masaska 2 madax leh. Maskana ayaa gebi ahaanba qabsaday baraha bulshada iyo goobaha ay dadka ku wadaagaan waxyaalaha ugu yaabka badan isbuucani. Maskan ayaa waxay u bixiyeen Goa Snake, mise maski Goa, oo ah layaab ayaga gooni u ah.